assalaamu calaykum kula wacan wanaagsan meelubaad ku sugatiin daawadayaal ku soo dhawaada wararka ciyaaraha waxaan halkan idiinku soo gudbi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee suuqa kala iibsiga bisha January iyadoo kooxaha ugu waaweyn ee horyaalada caalamka ay ku mashquulsan yihiin sidii ay u heli lahaayeen xidigaha ay suuqa kala iibsiga ay ka doonayaan inta uu furan yahay suuqan oo ah mid maalmo koobana inkastoo ay adag tahay in kooxaha waaweyn ay ciyaaryahanna fasaxaan haddana kooxda london ka dhisan ee chelsea ayaa waxa ay si weyn diradda u saaraysaa sidii ay u heli lahayd ciyaaryahan cusub oo uu dalbaday tababaraha kooxdaasi chelsea si ay kooxdaasi ugu hogaamiyaan sanadka soo socda in ay kasoo muuqato tartanka kooxaha ugu waaweyn dunida ay ka qayb galaan ee champions leaguega kooxda kubadda cagta ee chelsea ayaa waxa ay baadigoobaysaa weeraryahan bedela weeraryahanadeeda dhibka ku qaba gooldhalinta waxaana ay isha ku haysaa andre silva oo hadda qaab amaaha ugu ciyaara kooxda kubadda cagta sevilla islamar ahaantana ay leedahay naadiga AC Milan ee waddankaasi talyaaniga ka dhisan chelsea waxa ay rajaynaysaa in ay weeraryahankan qaranka bortugiiska ay ku xaliso dhibaatada dhinaca weerarka ee haysata si u bedelo alvaro morata laakiin kooxda kubadda cagta ee sevilla ayay adag tahay in ay ciyaaryahankan fasaxdo iyadoo aanan helin ciyaaryahan beddelkeeda ah waxaase jira war uu qorayo ama uu daabacay wargeyska dasan oo uu sheegayo in kooxda kubadda cagta chelsea ay diyaar u tahay in morata ee amaah ku siiso sevilla islamar ahaantana beddelkeeda ay soo qaataan andre silvaha ee waddankaasi bortugiiska kasoo jeeda mauricio sarri tababaraha kooxda kubadda cagta ee chelsea ayaa waxa uu isha sidoo kale ku hayaa weeraryahanka naadiga AC Milan gonzalo higuain kaas oo si weyn loola xiriirinayo kooxda chelsea islamar ahaantana ay suuragal tahay in bisha january ay isbedel ku kala sameystaan chelsea iyo sidoo kale AC Milan ciyaaryahanada morata iyo higuain sidoo kale chelsea waxaa 50 million lasoo sheegayaa inay ku dooneyso weeraryahanka naadiga PSG Edson Cavani la yiraahdo isla wararka kooxda kubadda cagta ee chelsea waxaa macsalaameeyey oo kooxda kulankiisii u dambeeyey Cesc Fabregas oo ku sii jeeda kooxda uu macalinka u yahay Thierry Henry Monaco la yiraahdo laakiin chelsea ayaa waxay si weyn u baadigoobaysaa beddelkii ciyaaryahankan Sky Sport ayaa waxa ay hadda shaacinaysaa in chelsea ay ku dhawaanayso saxiixa ciyaaryahanka qadka dhexe ee kooxda talyaaniga ka dhisan ee Cagliari ninka la yiraahdo Nicola Barella iyo sidoo kale qadka dhexe ee kooxda Zenit St. Petersburg ninka la yiraahdo Leonardo Bradis Sky Sport waxay tilmaamaysaa in chelsea ay fasaxayso Cesc Fabregas laakiin waa kaliya haddii ay bisha January hesho ciyaaryahankii isaga ay ku bedeli lahayd haddaba xidiga ay baadigoobayso ee la yiraahdo Barella iyo sidoo kale xidiga kale ee St. Petersburg u ciyaara ee Bradis la yiraahdo ayaa waxay yihiin laba ciyaaryahan oo daayar tusaale ciyaaryahankan Barella la yiraahdo waa 22 jir halka ciyaaryahanka reer Argentine ee Bradis la yiraahdo uu isna 24 sano jir yahay laakiin warka weyn ee aan farxad gelinaynin taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee chelsea ayaa waxay tahay in kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ay dalab cusub ka gudbisay daayarka kooxda chelsea ninka la yiraahdo Callum Hudson-Odoi waxaana markan ay dalabkan ka dhigtay 35 million iyadoo la kulantay qiimihii kooxda kubadda cagta ee chelsea ay ku doonaysay garabkan weerarka ah ee kooxda daayarta chelsea ka soo baxay sida Sky Sport ayaa ku warramaysa laakiin heshiiskan amaba dalabkan cusub ee Bayern Munich ay soo gudbisay waxaanan ku jiri doonin heshiis chelsea hadhow u ogolaan doona inay dib ula soo saxato ciyaaryahankan dalabkanna waxa uu noqonayaa kii afraad oo kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ay ka soo gudbiso ciyaaryahankan qaranka 19-jirada ee waddankaas Ingiriiska kaasoo ilaahay hadda 11 kulan oo kooxda weyn ee chelsea u saftay Hudson-Odoi ayaa la aaminsan yahay in kooxda kubadda cagta ee chelsea uu sheegay in uu doonayo inuu ka tago garoonka Stamford Bridge islamar ahaantaana uu ku biiro kooxda difaacanaysa horyaalka waddankaasi Jarmalka isla wararka kooxda kubadda cagta ee chelsea intaan ka bixin wargeyska Daily Express ee kasoo baxa waddankaasi Ingiriiska ayaa waxa uu qorayaa in chelsea ay 100 million ku baadigoobayso sidoo kale bishan January weeraryahanka kooxda Inter Milan Mauro Icardi ninka la yiraahdo milkiilaha iskala kooxda kubadda cagta ee chelsea ayaa waxaana uu diyaar u yahay in beddelka Alvaro Morata uu ka dhigto weeraryahankan qaranka Argentine lacagtan ayaa noqon doonta mid rukoora oo kooxda kubadda cagta ee chelsea ay kula soo saxato Icardi oo hadda heshiiskiisa
lagu kasali karo ilaa 100 milyan inkastoo xidigan ay sidoo kale bartelmaameed ka dhiganayaan kooxaha Manchester United iyo sidoo kale kooxda Real Madrid kooxda kubadda cagta ee Manchester United suuqa kale iibsiga ayay aydana ku jirtaa inkastoo ay dirada saareysay inay hesho ciyaaryahan qadax ah haddana guusha ugu weyn ee maanta Manchester ay gaartay ayaa waxay tahay in Andre Herrera oo qadka dhex ugu ciyaara kooxdaas uu ogolaaday in uu sii joogo kooxda isla mar ahaantaana uu heshiis cusub u sii xadanadiga kadib wada hadal uu la yeeshay tababaraha cusub ee kooxdaasi Manchester United Ole Gunnar Solskjaer kaas oo ku qanciyay xidigan qaranka Spain in uu kooxda Old Trafford ka dhisan uu sii joogo ciyaaryahankan qadka dhexe ayaa heshiiskiisa kooxdan waxa uu dhamaanayaa dhamaadka xilli ciyaareedkan waxaana uu si bilaash awood ugu leeyahay in uu ula xajoodo kooxaha ka dhisan meel ka baxsan horyaalka waddankaas Ingiriiska laakiin 29 jirkan ayaa laamisan yahay in hadda uu diyaar u yahay inuu heshiis cusub u sii xa kooxdan Herrera ayaa waxa uu kooxda kubadda cagta ee United kaga soo biiray naadiga Atletico Bilbao sanadkii 2014 waxaana hadda mushaar dhan 120,000 toddobaadkii uu ka qaataa kooxda shayaadinta cascas wararka kale ee suuqa isla Manchester United ku saabsan waxaa ka mid ah inay Man United ay doonayso Paul Dybala weerarka ugu ciyaara kooxda kubadda cagta ee Juventus laakiin waxa ay tartan xoogan kala kulmaysaa naadiga Manchester City ee dariska yihiin Dirada Manchester Evening News ayaa waxa ay daabacaysaa in labadan koox ee ka dhisan magaalada Manchester ay ku loolamayaan xidigan qaranka Argentina. Isla wararka suuqa ee kooxda kubadda cagta ee Man United intaana ka bixin ciyaaryahanka difaaca ugu ciyaara kooxda Napoli ee Claudio Koulibaly kala yiraahdo ayaa waxa uu doonayaa inuu u dhaqaaqo gigada Old Trafford iyo kooxda kubadda cagta ee Man United. Red Devils ayaa muddo weyn waxay baadigoobaysay difaacan iyada oo tobri hore ee kooxdaasi Jose Mourinho uu isku dayay in uu difaacan la soo saxdo xagaagii hore laakiin ESPN ka ayaa waxa uu tilmaamayaa in difaacan qaranka Senegal uu u baahan yahay isaguba inuu ku biiro kooxda United laakiin kooxda United ayaa qasab ku tahay in 72 jirkan ay ku bixiyaan lacag dhan 100 milyan oo euro wararka kale ee kooxda kubadda cagta ee Man United laga qoray waxaa ka mid ah walaalka la dhashay Paul Pogba ayaa waxa uu sheegay in dhibaatada ugu weyn ee walaalkiis haysatay ay ahayd ama ay ka timid tababarihii kooxda laga ciiriyay ee Jose Mourinho Paul Pogba walaalkiis Matthias ayaa waxa uu tilmaamay in Jose Mourinho uu hoos u dhigay ciyaaryahankan isla mar ahaantaana uu ciyaaryahanka uu bartilmaameedsaday sidoo hadalku yiri laakiin Mourinho ayaa ahaa ee Pogba la soo saxday sanadkii 2016 markaas oo lacag rikoor ahayd ay kala soo wareegeen kooxda Juventus laakiin labadan nin ayaa waxay si weyn isula shaqeeyeen waayeen sanadihii la soo dhaafay iyadoo kooxda kubadda cagta ee Man United ay ka baxday tartamadii ugu waaweynaa ay ka qayb gali lahayd dhinaca kooxda kubadda cagta ee Liverpool hadii aynu fiirino tababaraha kooxdaas Jurgen Klopp ayaanan hadda aaminsanayn in kooxdiisa ay sameyn doonto saxiix cusub bishan January inkastoo Dejan Lovren difaac la yiraahdo dhaawac looga saaray kulankii ay kooxdiisa guuldarada kala kulantay tartanka FA Cup-ka kooxda ee Wolverhampton Wanderers hadii aynu fiirino wararka la xiriira kooxda kubadda cagta ee The Gunners Arsenal wararka dhinaca suuqa ku jira waxaa ka mid ah in kooxda Arsenal ay si weyn uga dhawaanayso inay la soo saxato qadka dhexe ee kooxda Barcelona ninkii yiraahdo Denis Suarez sida Sky Sport ayaa ku warramaysa xidigan ayaa waxa uu soo cagadhiga doonaa garoonka Emirates Stadium waxaana uu noqon doonaa saxiix weyn ee tababaraha kooxda kubadda cagta ee The Gunners Arsenal uu sameeyo hadii uu la soo saxdo garabkan iyo qadka dhexe xidiga ku wanaagsan ee Denis Suarez kaas oo London lagu soo dhaweynayo tababaraha kooxda kubadda cagta ee The Gunners Arsenal Unai Emery ayaa waxa la tilmaamay inuu dooqiisa ka dhiganayo xidigan si uu bedel wanaagsan u noqdo ciyaaryahanada qadka dhexe oo dhibaatooyin waaweyn xilli ciyaareedkan la soo dirsay dhinaca kale isla kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa waxa ay wada hadal kula jirtaa sidii ay kooxda shinaha ka dhisan ee Dylan Ibanga yiraahdo ay ugula soo saxayd weeraryahankii hore ee kooxda kubadda cagta Atletico Madrid ninkii yiraahdo Yane Crasco kaas oo hadda isku diyaarinaya in uu dhadhamiyo nolosha Yurub mar kale kadib markii uu Slaven Filana horyaalka Superleague-ha waddanka China uu aaday xidigan hadda mushaar ahaan 170,000 toddobaadkii uu qaata ayaa waxaa lala xiriirinaya in uu imaad doono gigada Emirates Stadium
isaga oo noqon doona saxiix xalabaad ee kooxda kubadda cagta ee Arsenal marka Denis Suarez uu kooxda Barcelona kaga soo biiro Arsenal. Kooxda kubadda cagta ee Tottenhamna waxa ay aqbashay in aan dalab 9 milyan ay Moussa Dembélé uga iibiso kooxda kubadda cagta ee horyaalka wadanka Shiinaha ka dhisan ee liraado Beijing Sinbaba Guan, sida Sky Sport ayaa ku warramaysa. Xiddigan qaranka Belgium-ka ayaa waxaa la soo sheegayaa inuu u dhaqaaqayo horyaalka China. Waxaa jira warar kale oo suuqa kala iibsiga ciyaaryahanada dunida ah. Wadanka Faransiiska haddii aynu fiirino Qatar, xulka wadanka Qatar ayaa waxaa la soo wareerayaa inay si weyn u dareenayaan in tababar Arsene Wenger uu noqdo tababaraha qarankooda. Tababarahan horey u soo leeliyay kooxda Arsenal iyo kana soo jeeda wadanka Faransiiska ayaa shaqan la'aan ahaa tan iyo markii uu Arsenal ka tagay bishii May. Si walbaba hadda waxaa la leeyahay waxaa suuragal ah in uu ku biiro qaranka wadankaasi Qatar si uu koobka adduunka ee soo socda u leeliyo, inkastoo sidoo kale la xiriirinayeen kooxda Paris Saint-Germain ee ka dhisan wadankaasi Faransiiska uu ka noqdo guddoomiye amaba heer agaasimo uu ka qabto. Dhinaca horyaalka Talyaaniga haddii aynu fiirino Manchester United, xiddigeeda Andrea Pereira ayaa waxaa la leeyahay waxaa suuragal ah inuu u biiro ama uu aado kooxda kubadda cagta ee Fiorentina. Laakiin taa beddelkeeda waxaa qasab ku ah naadiga Fiorentina in Nikola Milinkovic uu soo aadiyaan amaba ay u soo diraan kooxda kubadda cagta ee Man United. Difaacan qadka dhexe ee Fiorentina ayaa waxa uu bartilmaameed u yahay kooxda Manchester United. Naadiga Inter Milan waxay mar kale cusboonaysiisay doonistii saxiixa khadka dhexe ee Real Madrid ninka la yiraahdo Luka Modric. Wargeysa Gazzetta dello Sport ee kasoo baxa wadanka Talyaaniga ayaa qoraya in khadka dhexe ee qaranka Croatia si weyn loola xiriirinayo in San Siro uu xagaagan markaasi ku biiri doono kooxda kubadda cagta ee Inter Milan Azzurri. Naadiga Inter Milan ayaa sidoo kale waxay isha ku haysaa stidilowati jirka qadka dhexe ee kooxda kubadda cagta ee Porto Hector Herrera ninka la yiraahdo. Kooxda kubadda cagta ee Real Madrid haddii aynu fiirino kooxdan waydan way ka taalaa marka loo fiiriyo natiijooyinka xumaa ee toddobaadyadii la soo dhaafay la kulmaysay. Real Madrid hadda waxay xiiseynaysaa in bisha January la soo saxato weeraryahanka laga yaabay yahay ee kooxda Genoa ninka la yiraahdo Piotrek. Saddex labaad jirkan ayaa 19 mar shabaqa soo taabtay xilciyareedkan horyaalka wadanka Talyaaniga, waxaana la fahansan yahay inuu ka mid yahay daayarka ugu wanaagsan ee xilligan. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaana sidoo kale doonaysa xiddigan sida wargeyska AS uu qorayo. Dhinaca kooxda kubadda cagta ee Barcelona, tababaraha kooxdaas Ernest Valverde ninka la yiraahdo ayaa u sheegay Munir El Haddadi in uusan wax fursada ka heli doonin Camp Nou. Saddex labaad jirkan ayaa heshiiskiisa uu dhamaanayaa dhammaadka xilli ciyaareedkan kadib markii kooxda ay diiday in heshiis cusub ka saxiixato, waxaana hadda uu qorsheynayaa in uu si dhaqso ah uga tago kooxdan maadaama uusan wax fursada heli doonin. Waa hagaag daawadayaal, wararkii suuqa kala iibsiga aad kala socoteen shabakada wararka ciyaaraha intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Maalin walba ayaad ka daawad doontaan haddii ay baahino saamaxa. Caawana waxaan soo gudbi doonaa natiijada kulanka sida weyn loo wada sugayo. Waa Chelsea iyo kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur. Kulankan oo ah afar dhamaadka kulamada koobka Carling Cup ee wadanka Ingiriiska laga ciyaaro ayaa xiiso gooni leh. Waana arki doonaa natiijada kulanka uu kusoo dhamaaday inta ka horreysa. Waxaan idinka tagayaa nabadgelyo.